ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 22 bisha toddobaad sanadka 2020 qodobada ugu doorka roon warkeenana waxa kamid guuxa ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay shirka madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu heshiiyay inuu furmo golaha shacabka oo goordhow ansixiyay sharci muhiim u ah hanaanka doorasho ee qof iyo cod dawladda federaalka oo ka jawaabtay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliya la geenayo Liibiya Axmed Madoobe oo dalab culus hordhigay xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala Jubbaland wafdi ka socda Itoobiya oo ka degay magaalada Hargeysa xilli Somaliland ay saameyn ku yeelatay xiisada ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya dawladda federaalka oo muuqaal laga baahiyay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan sheegtay in laga lahaa dana siyaasadeed dad badan u xirxirtay dawladda Uganda oo diyaarada dagaal u diraysa Soomaaliya iyo gabar dishay dablay waalidkeed horay u dilay oo baraha bulshada aad looga hadalhayo intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino muuqaalka like saar waa mid kamid ah taageeradaada kuwooda inoogu muhiimsan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shargare oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka haatana warkiyo fidsan wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in hadda ay socoto diyaarinta war-saxaafadeed laga soo saarayo shirka Dhuusamareeb wajigiisa labaad oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleed wadahadallo saacado badan qaatay muddo 4 maalmood oo xiriir ah oo shirarka la goongooni ah ugu dambeyn waxa la isku afgartay qodobo ay ugu muhiimsan yihiin sida noqonayso doorashada 2020 taasoo guddi farsamo loo saarayo xubno ka kala socda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ayaa gacanta ku haya war-saxaafadeedka laga aqrinayo shirka waxaana qodobada ugu muhiimsan kamid ah 1 in doorashada ay ku dhacdo xilliga loogu talagalay oo san jirin muddo kordhin 2 in guddi farsamo loo saaro nooca doorasho la isla ogol yahay oo dib ugu soo celiya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka 3 kulan kale in la yeesho si la iskula qaato doorashada dalka ka dhacaysa madaxweyne Farmaajo oo horay u ogolaaday qodobadan ayaa marar badan ka cagajiiday in shirka gabagabada la qabto si loo shaaciyo heshiiskan waxa hadda la filayaa in caawa ilaa iyo biri la qabto kulanka madaxda oo lagu shaacinayo qodobada lagu heshiiyay dad badan ayaa ka cabsi qabay in shirka lagu kala tago laakiin waxa muuqata in laga soo saarayo qodobo u dhow heshiis iyadoo aan xal laga gaarin arinta doorashada ee la isku khilaafsanaa waxa muddo dheer qaadatay sidii meesha looga saari lahaa doorasho qof iyo cod oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo laakiin maamul goboleedyada ayaa dhankooda doonaya doorasho dadban iyadoo shir kale looga hadli doono nooca doorasho ee heshiiska lagu yahay dhanka kalena golaha shacabku waxay ansixiyeen sharci muhiim u ah hanaanka doorasho ee qof iyo cod xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan lagu ansixinayay sharci muhiim u ah hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo doorasho qof iyo cod oo dhacda kulanka maanta ayaa golaha shacabku waxay ku ansixiyeen wax ka bedelka sharciga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya codeyntii dhacday waxay noqotay 137 oo ogolaatay halka 3 ay diideen waxa ka aamustay ilaa 2 xildhibaan oo ka tirsan golaha sharcigan ayaa muhiim u ah nidaamka xisbiyada badan ee dalka iyo in laga gudbo nidaamka qabaa'iliga ee Soomaaliya ka jiri 30 sano ee la soo dhaafay taasoo horseedi karta inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay soo doortaan wakiiladooda ansixinta sharcigan ayaa imaanaysa iyadoo dalka ay haatan ka taagan tahay dood ku saabsan in sanadkan ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo in kale sharciga xisbiyada ayaa wuxuu ogolaanayaa in muwaadin kasta uu xil isku sharxi karo isagoo aan u baahnayn inay soo xulaan odayaasha qabaa'ilkaas yeeshee marxaladda imika ee Soomaaliya ayaa u muuqata in aysan dhaweyn xilli shacabka ay soo dooran lahaayeen wakiiladooda وهاجاك صاحب يال وحن مركن دي كدويا وريهنا مقالة مقدشو أو نوسي عن بقاضية ففاهين تورر كينا كلا aad baad u mahadsantahay daawadayaal halkan waa janaalka dabagalka wararka haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaali ah la geenayo dalka Liibiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in ciidamada Soomaaliya ay ka qayb noqonayaan dagaalka Liibiya kuwaas oo la sheegay inay caawinayaan kuwa Turkiga ee dagaalka kula jira General Haftar
dowladda federaalka ayaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay arrinka ciidamadaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ee si weyn u baahinayeen warbaahinta caalamku. wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaana sheegay in gabi ahaanba uu jirin qorshe ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya isla markaasna uusan jirin wada hadal arrinkaasi la xiriira oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga. wasiir Cawad oo sii xoojinaya beenintiisa ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Soomaaliya oo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka qayb noqonaya dagaalka Liibiya. waxa uuna yiri ma jiraan ciidan aan u direyna Liibiya, ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegayay, marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal. wuxuuna intaasi ku sii daray wasiirku wararka meelaha lagu qorayo waa kuwa dacaayada oo aan waxba ka jirin, mana jiraan wada hadal la xiriira in ciidamo Soomaaliya loo dirayo dalka Liibiya oo dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. hadalka wasiirka ayaana imaanaya xilli qaar ka mid a warbaahinta caalamku ay qorayeen in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb noqonayaan dagaalka Liibiya, kuwaas oo uu adeegsanayo dalka Turkiga oo ciidamadiisu ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda dalkaasi. geesta kalena Axmed Madoobe ayaa dalab culus hordhigay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulamo gaargaara la qaatay xildhibaanada labada aqal baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa kala hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda deegaanadaas iyo arrimaha cakiran ee haatan taagan. kulankan oo ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa mid isxog wareysi ah oo madaxweynuhu ku marti qaaday xildhibaanadaasi oo maalmahan ku sugnaayeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid uu madaxweynaha Jubbaland kala tashanaya xubnahaasi xaaladda guud ee dalka. mid ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qaybgala oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idris ayaana ka warbixiyay waxyaabihii laga wada hadlay. waxaan kulan kala warqaadasho isxog wareysi ah la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland anagoo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusamareeb. waxaan iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalka uu marayo, wuxuuna dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku marti qaaday inay dib ugu soo laabtaan Jubbaland si looga wada tashto arrimaha masiiriga u ah dalka, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Idris. kulamadan gooni-goonida ah ayaana ku soo aadaya xilli weli la isku fahmi la-yahay shirka magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. wafdi ka socda dalka Etoobiyana waxa ay gaareen Somaliland xilli ay xiisadii taagan tahay. wafdi ka socda dowladda Itoobiya aan hore loo sii shaacin safarkooda ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. wafdigaas oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay madaarka Hargeysa ee Cigaal, iyada oo ay halkaasina ku qaabileen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. wafdiga Axmed Shide ayaa waxaa loo sii gudbiyay qasriga madaxtooyada Somaliland isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee Somaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. sida ay ogaatay dabagalka wararka, wafdiga Axmed Shide ayaa xukuumadda Somaliland kala hadleen xiriirka cusub ee Masar maadaama ay dowladda Itoobiya ay xasaasiyad ka qabto xiriirkaasi. wafdiga dowladda Itoobiya ayaa su'aal ka weydiiyay madaxweynaha Somaliland saldhigga military ee dowladda Masar ka sameysanayso deegaanadeeda sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka. sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi wafdigaas ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dhinac oo muddooyinkii dambe u muuqday mid maqaamkiisu oo hoos u dhacay iyo arrimaha amniga. socdaalka wafdiga Axmed Shide ayaana ku soo aadaya xilli ay dhowaan magaalada Hargeysa ay tageen saraakiil masaari ah oo xukuumadda Biixi ka dalbaday inay siiso saldhig military sida ay ogaatay dabagalka wararka. xiriirka cusub ee Somaliland iyo Masar ayaana u muuqda mid xiisad xoogan dhaliyay, iyadoo ay Etoobiyana ay walaac ka qabto dhaqdhaqaaqyada Masar ee geeska xilli ay kala dhaxayso xiisada daba dheeraatay ee webiga Niil. dowladda federaalkana waxa ay muuqaalo laga baahiyay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan sheegtay in laga lahaadana siyaasadeed dad badan ayayna u xirxirtay. wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare oo war qoraal soo saaray ayaa ka hadlay muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada oo ku aadanaa imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Goodax Bare ayaana sheegay in muuqaaladaasi ay ahaayeen kuwa been abuur ah oo laga lahaadana siyaasadeed isla markaasna la doonayo in lagu qalqalgeliyo imtixaanaadka. wasiirka ayaana xusay in dadka sameeyay falkaasi ay doonayeen inay niyad jabiyaan ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed. sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrinkaas loo xirxiray dad badan oo lagu eedeeyay inay ku hoolanayeen sidii loo carqaladeyn lahaa imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka.
waxaan baraha bulshada ku aragnay muuqaalo been abuura oo dana siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanaadka qaran ee dugsiga sare isla markaasna lagu marin habaabiyo caruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. waxaan hore u soo xirxirnay dad fara badan oo ku hoolanaa qalqalgelinta imtixaanaadka. waxaan sidoo kale si degdeg ah ula xisaabtami doonaa dhammaan dadka caadaystay in imtixaanaadka ay siyaasadeeyaan. waxaan ka codsanaynaa buu yiri dhammaan ubaxa ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan inaysan saameyn ku yeelan dadka u istaagay in ay idin niyad jabiyaan. waxaad tihiin amirihii dalkan, waxaan idin rajeynayaa inaad guul gaartaan ayuu yiri. ugu dambeyn wasiir Goodax Bare ayaana u mahadceliyay howlwadeennada imtixaanaadka oo ku ammaanay sida ammaanada leh ee u guteen waajibaadkooda qaran. haddaba maanta ayaa si guud loo soo afmeeray imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare ee si toosa uga socday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ay jireen muuqaalo iyo sidoo kale qoraalo la baahiyo oo quseeyay imtixaanaadka intii uu socday imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. halka weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ugandana waxa ay diyaarado dagaal u soo dirayso Soomaaliya. dowladda Uganda ayaa shaacisay in diyaarado nooca dagaalka ay u soo dirayso Soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada AMISOM. afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalka Uganda ayaa sheegay in dhowaan diyaaradahaasi soo gaari doonaan Soomaaliya isla markaasna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan, waxa ay wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagaan duulaanka ku soo socda, waa kuwa xoojinaya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda ayuu yiri afhayeenkan u hadlay ciidamada militariga ee dalka Uganda. sidoo kale waxa uu intaas ku daray in diyaaradahaasi ay xoojin doonaan dadaalada la doonayo in looga adkaado Al-Shabaab oo 10 sano ka badan dagaalka wada gudaha dalka Soomaaliya. afhayeenkan ma shaacin tirada diyaaradaha dagaal oo ay dowladda Uganda u soo dirayso Soomaaliya oo ciidamada ay ka joogaan. Uganda ayaana dalka ugu badan ee ciidamadiisa ee ka tirsan midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. ugu dambeyntiina gabar dishay dabley waalidkeeda hore u dilay ayaa baraha bulshada aad looga hadalhaya. gabar dhalinyaro oo u dhalatay dalka Afghanistan ayaa si weyn looga hadalhaya baraha bulshada kadib markii gabadhan ay dishay laba dabley ah oo ka tirsan kooxda Taliban ee ka dagaalanta dalkaasi. warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa baahiyay in gabadhan dishay laba ka mid ah maleeshiyaadka Taliban oo hore u dilay waalidkeeda, waxaana gabadhan lagu tilmaamay halyeeyad aargoosatay. mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Joor ee dalka Afghanistan ayaana warbaahinta u sheegay in gabadhan yar qaadatay qoriga AK-47 oo uu aabaheed lahaa kadibna dishay laba dagaalyahan oo ka tirsan Taliban oo weerar ku soo qaaday guriga ay gabadhaasi yar ku noolaayeen. dagaalyahanadan ka tirsan Taliban ayaa la sheegay inay soo weerareen gabadhan aabaheed kadibna ay dileen iyaga oo ku eedeeyay in uu taageersan yahay dowladda Afghanistan, waxaana markii dambe dableydaasi iska difaacay dadka deegaanka oo la dagaalamay. gabadhan dishay dagaalyahanada ka tirsan kooxda Taliban iyo caruur kale oo la dhalatay ayaa loo qaaday goob ammaan ah, waxaana gabadhaasi la sheegay inay tahay geesiyad u aarguday waalidkeeda. baraha bulshada ayaana si weyn looga hadalhayaa geesinimada gabadhan yar ee u aarguday waalidkeeda, waxaana la soo dhigay sawirka gabadhan yar oo dhabta ku haysa qoriga AK-47. guud ahaan daawadayaal wanageynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 janalkan ku baahino. aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share gare, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.